waxaweyne soomaalida ka dhalatay dadka soomaalida maxaa ka soconahay keliya xaaladani waxaa dareemi karo waalid oo keliya maxaan ula jeednaa qofka waalidka ah uu dareemi karaa dhibka mataqaanayay ka haysto in ilmihiisa markii mataqaanaya caafimaad darro ay soo wajahdo maxaan ula jeednaa haddii maanta ilmaka xanuunsan yahay waad garan kartaa walbahaarka walaaca iyo mataqaanaya dhibka aad kala kulmayso qof kasta mataqaana wax uu garan karo una dareemi karo weeye hooyadan soomaaliyeed waxa ay la oyneyso la ilmeyneyso dhibaatada inta la eg ay sheeganayso waa caafimaadka cunugeeda ka baran cunug intaa la eg oo guri aadan uga tegi karin oo indhoole ah haddana mataqaanaya indhoolihii haddii qofka uu saa'ida ah uu ku dhashay ama mataqaanaya intii isbitaal lagala quustay na dhihi lahaa waxbaa loo waayey waxbay noqon lahayd laakiin qof guriga kuu joogo isbitaal aada geyn karin xanuunsan meel aada ka aadi karin kasoo adeegan karin ka shaqaysan karin ilmihuna adiga keliya ay ku fiirsanayaan dhibaata intee la eg weeye markaan leeyahay waalid baa dareemi karo waa sida ayada wiilka arrintiisa in badan baan gacanta ku hayso wayn dhala in badan baa gacanta ku hayso wayn dhala marka ilaahay baa indhaha bixiya laakiin wiilkayga amar ilaahay unbay kaga dhacay wax ii garab oo ii garabaatada ma arag marka waa idinka codsadayn walaalaha mas-uuliyiinta wiilkayga saa ugu helo dhakhtar inay caawiyaan baan silaan ka cabsanayaa abihiime abihii wuu dhintay odeerkii waa dhintay odeerkii kale waa dhintay saddex agoon ayuu gacanta ku hayay inkastoo hadda ii run ruuyihii inta koodii kale saddex agoon oo walaalaa miya oo walaalaha marka waxaa igu saddexa iga dhintay waxaa iigu murugo badan wiilkaa indhaha mar alla markaad meeshaan kaga toogo uu imaada dadka ooya hawooyine soomaalida ka dhalatay dadka soomaalida maxaa ka codsanahay dadka soomaalida waxaan ku codsanaha wiilkaa indhaha inay dhakhtar ii geeya baan ka codsanaha islaamka ilaahay ka baqaya insha allah saaxiibayaal de shucuurteeda isbedeshay oo hooyo soomaaliyeedo caruur bay haysataa agoona oo saddex nin ay kala dhaleen saddex nin ay walaal ahaayeen dhibaabo badan bay la soo martay say sheegtay laakiin dhibta ugu badan waxaa weeye wiilka indhahala ee ay la weyday qarash ay goob caafimaad ku geyso caruurta kale waxma bartaa way wada bartay laakiin jaamacada ma haysta waxaa idinku codsanaya walaalayaal inaad dan ilaahay islaamay caawiye cabdisaaq jiir bay caawiye xagga iskuulka iga caawiye waxaan idinka codsanaya walaalayaal waa shucuur ama waa muuqaal dareen dhexdeneed wata inaan de anoo hortiina fadhiyay inuu ooyo xoogaa ma qurux badna laakiin inay shucuurteeda isbedesho xasuus hore ay la ilmeynayso hooyadani baan hubaa inaadhadda baahidan iyo dhibkan baahii ma hayso xoog baan leeyahay caruurteeda weligii uma waayin baris inaan siiyo laakiin wiilkaas waa dhaqdar wey telefoonka dadku sheeg 07 00593422 07 00593422 magacaagu saddexan saar muuse la yidhaahdo kaimbeysada kugu samaysan ee marka lacagtalgiya soo baxaya magacaagu saddexan miya waa magacaygaas saddexan maxaa yeelay waalidka wuu garan karaa dhibaatada uu la soo maray ilmihiisa dhibaatada hadda uu la marayo caruurtiisa hooyadani sida idiin muuqato waxaa mataqaanaya ka dhintay saddex nin oo walaalo ah saddexdii wax haddana ay kala haysa ay haysataa saddex caruur oo mataqaanaya kala aabo ah
إلهي باك قاطي إلهي باك جعلاضي وامتحان كلي لامتحان مايو قفك بلا آدن كسيدي سبا مركي دون دا لكينو قف السيوي مركا قفك أدون كان لو امتحامو آخرو إلهي بأدن بدافو أدي متقنا أكو سمرو كانو مهيلية مركا أرنتان إيادة إدامان وحد ديكارتا إينا إتاهي امتحان لو امتحان مايو هو يدو waad garan kartaa hadda waxa ka oohinayo qof waayil inta la eeg waa dhibaato haysata dhibaatada iyada ah ilaahay mahallin weynin ilaahay mahallin weynin haqiiqatan ilaahay mahallin weynin laakiin waa imtixaan nalagu imtixaamay inaga oo la leeyahay bal in ay dadkan ma taqanay u danqadaan oo arintan ay wax kala qabtaan iyo in kale bal ku fiiriyaan هدي امتحانك أيضا إيه عن كل دعنا دي كل دعني هدي عن كل جولة سنة دي كل جولة سنة أو إلهي كنا أيون الصين يعني هدي لكن امتحانك أسرع إيه عن كل دعنا دي بتجرن كرتامك أيضا إيه قف امتحان كل دعنا وحدة نور السباك ما أحد مركا هو يدني وح أباه أنت هاي كلمة كلمة داسي أو أه حيتري أنا جا المهي وح عنان أو موين لكن وح لقيني een hatta ma aan rag iga dhintay ee waxaan la ooynay waa dhibaatada iga haysata inankan yarka ee indhahala inankan yarka ee indhahala dhibaatada iga haysato yaa la ooynaya waa dareemi kartaa wax iyada ah marka dadka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed muslimiinta yaa waxay ku cusatay iyada oo xilligan lagu jiro bil Ramadaan wiliba lagu jiro tabanka dhaxa ee Ramadaanka oo fadaa'il gooni ah lagu sheegay in arintan iyada ah ay wax kala qabtaan waa xilliga ugu haboon ee sadaqada la bixiyo xilliga ugu haboon ugu wanaagsan ugu fiican weeye ee sadaqada la baxo xaqiiqatan haddii sadaqada iyada ah la baxdo bedelkeeda oo ka khayr badan si degdeg ah ku yeelaysaa marka sadaqada marka aad bixiso saddex mid bay noqon in marka iyada ah lagu siiyo lagu bedelo in een dib lugu dhiga aakhir oo lugu siiyo maalinka ma taqanay ee xalad ay adag tahay iyo in dhibaato kugu soo wajahneed ee ka difaacdo marka hooyadani maanta waxay u baahan tahay gacan qabasho qof waayeel inta la eeg iskaga ooynayo dheeldheel iyadoo waliba kaamir hor taalo oo bulsho la hadlayso marka waxaa weeye dareenka ku jira gudaheeda ayaa ma taqanay soo tuurayo marka waa qofku waa dareemi kartaa waxa ka soo baxaya marka iyada uu go'anayo xitaa hadalka xitaa way sii wadi weyday in ay sii sharaxdo way wadi weyday waxay tiri iska go in ka badan ma hadli karo maxay yeelay haddii ilma yar adiga aad dhashay dhakhtar u baahan aadan awoodin waxaad ku geen lahayd aadan haynin qofka caawin maxaa samayn kartaa marka naamadan ama hooyadan Soomaaliyeed waxay ku nooshahay xafada Islii nambarkeeda iyo wiilka baahiyay nambarkooda labaduba shaashaday ka muuqdaan oo idinka maanan qareenin halkaas aad kala xiriir kartaa qof kasto ha yaraatee 500 oo shilin Kenya ama $15 $10 $20 ama $100 waxa noqotaba qof kasti wax Ilaahay ku og yahay oo marka ayada ah ka go'i karo Islii sadaqay ku noqonaysaa maalinka qiyaamo koonkayda ha u geliyo ha ugu diro ha ugu diro haddii ma taqanay arrinta iyada aad samayso waxa xaqiiq ah haddii ma taqanay ilmaha iyada ah uu bogsado oo murugada iyada ah haysata ilaahay ka feedo in adiguna maalinka qiyaamaha ilaahay ka feedayo maalinka murugooyinka ay jiraan murugooyinka hal murugama murugooyinka maalinka ay jiraan inuu adigana ilaahay ka feedo doono haddii ilaahay jiraan intaasaan ku soo koobayaa waxaan rajaynayaa in hooyada Soomaaliyeed aan garab istaagi doono caawin doono haddii Ilaahay yiraahdo.